warbaahinta Israa'iil waxay ka warramaysaa dhacdooyin la yaab leh oo ciidanka Israa'iil ka haysta Mareykanka Qasa, gaar ahaan Jabaaliya oo dagaal uu ka socdo ku dhawaad 30 maalmood kadib markii halkaas Israa'iil duulaan culus ay ku qaaday. Waxyaabaha sida gaarka u soo baxaya waxaa ka mid ah in la leeyahay ciidanku been bay ka sheegayaan guusha ay sheeganayaan dagaalka inay ka gaareen. Arrinkaas maxay warbaahinta Israa'iil ka tiray? Lafagurayaasha arrimaha militariga ayaa waxay ka hadlayaan sida ay xaqiijinayso warbaahinta Israa'iil in ciidanka militariga Israa'iil aynan wax horumar ah samaynin. Hadday sameeyaan horumarka ay sameynayaan yartahay. Waxa ay ku andacoonayaan 150 in godadkii ay ururka Hamas dhulka hoostiisa ku lahaayeen inay burburiyeen. Arrintaana waxaa lagu sheegay inay tahay been bannaanka taalla. Isaac Brick oo hore u ahaan jiray taliye ka tirsanaa militariga Israa'iil isla markaana kula jooyinka militariga macalinka ahaa, horena la taliye ugu ahaan jiray ra'iisul wasaare Netanyahu, ayaa waxa uu sheegayaa ciidanka Israa'iil lugta ay ku galeen Mareykanka Qasa wax horumar oo ay sameeyeen ma jiraan, waana ku guul dareysteen in ay dhabar jebiyaan ama ay burburiyaan ururka Hamas. Waxaa muuqata Hamas in weli tanadooda ay bad qabaan. Taa beddelkeedii ciidanka ayaa waxa ay sheeganayaan in 150 ay burburiyeen godadkaasi. Waxaas ay sheegayaan waa waxba kama jiraan, waana been cad ayuu leeyahay taliyahani. Wuxuuna sheegayaa tanalada gudahooda iyo meelaha laga soo baxay ay ka soo baxayaan ciidankana maalinba maalinta ka dambeysa culays iyo dagaal xor leh ayay kala kulmayaan ururka Hamas. Marka ay timaado ururka Hamas dagaalyahanadeedana way yaqaanaan sida ay Mareykanka Qasa uga dagaalamayaan. Mareykanka Qasana ayagay si buuxda gacantooda ugu jirtaa. Waaye wuxuu ka hadlay arrin muhiim ah oo ah warbaahinta Israa'iil dadka waxa looga sheegayo oo saraakiisha dagaalku ay sheegayaan. Arrinkaas inooga waran muxuu ka sheegay General Brick? Brick ayaa su'aal waxa uu ka keenay guusha weyn ay ku andacoonayaan ciidamada Israa'iil in ay ka gaareen deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga Mareykanka Qasa, halkaasoo ayaantaan odhanay go'doomin ku hayeen 400,000 dad ka badan ay baahi iyo go'doon ku hayeen. Waxaana muuqata buu leeyahay ciidamada in aynan gaarin guusha ay sheeganayaan. Guusha yiri waxaa kale uu sheegay karaynin deegaanada ay tageen. Waxaana cad in waxa ay raadinayaan inaan aqoonin marka laga reebo in halkaas lagu laynayo hadafyadii ay u tageen inaan gaari karin. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey falastiiniyiinta ay qabqabteen oo soo xirxireen kulligood ma aha dad lug ku leh ururka Hamas, waa dad rayada, ayuu yiri. Oo wax ay galabsadeen aan la arag. Isku dayga ah in ay gaaraan xabad joojin in lala gaaro ururka Hamas iyo xisbullaha Lubnaan joogta ayaa Yaron Abraham oo asna la fugura arrimaha siyaasadda ee Janaalka 12-aad waxa uu sharaxayaa in arrinta ra'iisul wasaaraha uu wado ay tahay mid gees u janjeerta ammaanka xaggiisa. Marka ay timaado waxa uu soo jeedinayaa in dagaalka lugta ay ciidanka Israa'iil ku daalan yihiin marka ay timaado kuna jabeen marka ay timaado koonfurta Lubnaan, waxaana cad in waqti badan uu naxarin. Waxaana muuqata in Netanyahu ay tahay arrintaas inuu dib u fiiriyo. Dana West oo asna lafa gura arrimaha siyaasadda ee Janaalka 12-aad ayaa asna waxa uu qabaa marka ay timaado dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xisbullah in Hamas aynan weli nuuxsan lana luuxin la'yahay goobihii ay ku sugnayd iyo dagaalka siday u wadana u wado. Waxaana muuqata in khaarijinta ninkaasi aynan horseedin wixii la filayay inay Israa'iil gaarto oo ah inay guul soo hoyiso. Waxaana muuqata arrintaasi inay waxba ka jirin, waxna dhicin, Xamaasna weli ay joogto meeshii ay joogtay. Waxaana muuqata sida wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abbaandulaha ciidamada Herzi Halevi ay door goor ka hadleen in ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda Israa'iil inay tallaabo qaadato oo ah in wixii la rabay oo dhan inay suuragelin ciidanka Israa'iilna ay tahay la badbaadiyo. Waa gartay. Waaye waxaan kusoo gabagabeyna marka haddii warbaahinta Israa'iil sidan ay uga hadlayso xaaladda dagaalka iyo khubarada dhanka militariga, maxay tahay sababta Israa'iil iyo Netanyahu ugu adkaysanayaan dagaalka in la sii wado dhiigbaxan haddii uu jiro, iyadoo welina xusuus daawadayaasha sii xusuusanayna beri inaan soo dayn doono subaxa hore
برنامج اينو كغه هادلينا سببها دليي غول درده عينك اسرائيل كهيستا دغالكا كسوده كونفرت لبنان وحا كهادلينا ايهن رغ قبره او حارده دغالكا نوكل ديغي دورا برنامج كاسن بريم سوغري دورا بركا ميسن موقن نتياهو ايو تلياش عيدنكا هوغن يا بان كهيستا مريكا قزا و ايغونا اي كولينيان دد شعبه اسكتودن غول غارن لادهي سؤال ادي ادو فعن todobaadii October weerarkii gaadmadaha Israa'iil lagu qaaday ayay ilaahay xad ka soo kaban laadahay Hamas markii ay weerarkaasi qorsheynaysay waxay heysay macluumaad daqiiq ah oo muujinayay in Israa'iil ay muddo dheer ku taamaysay muddo badan qorsheynaysay in marinka qasa mar ay noqoto inay weerareyso marka laga soo baxo fasaxyada hase ahaatee looga hormaray hormaradii looga hormaray ma aha in la burburiyay إذن كي قزاء أغير كي دقابل سنة مدح لودين اللقاتي أو كو هادا محابيس تكو جلح وحي مركز كدن بي إسرائيل وحي ودي وحي يتكدب تك مالين بمالين تكدن بيسا مركز لسو أروريو معلومات كي حسب أورك حماس سو قد بنيان إيا سورة دي سو قد بنيان تانجي دا لقب قبيو أسكرت لقب البرونيو كوة توقش دي لقود ليو أو إتس أو إتاسيدا iyo marka laga gudbo in Israa'iil war ahmaq nima ay ka wada xaq cirka oo kaabayaashii oo dhan burburisay oo magaalada Qasa 180 ay burburisay sida lagu sheegay taariikhda dagaalada lama sheegin magaalo 75 kun oo tan oo bambooyin culculus ah oo hore ayaan ugu sharaxnay daawadayaasha bambooyinka la kaashanay iyo nooca la kaashanay arxan darada meesha ka jirta waxa soo dhan marka laga gudbo waxa muuqata إن حماس أي ولد تهي أود أد أبلارن أو إسكا عابني صدقالك إسرائيل نوحا موقتا حوق أي كجوك تي قولك مرنك غزة إيا قولك فلسطينيين تمودة دير حد وحا موقتا إيا دو لغش اللايو خارجين تل خارجي مدحي حفيزك سياسة دا سببتو عدل الله حد لما جرتو سيدا او قري ورقل سيدا مريكن كو وقف دير غار كميدا سيدا لغسو حيقن ايو dhex dhaxadiyashii qadar iyo masarida waxa adaatay in cid la hadlo aanay jirin ururka Hamasna ayna hadda waqti gelinayeen wada hadalo iyo wax la xiriira marka waxa muuqata hadda wararka soo baxaya dhinaca Israa'iil ka soo baxaya in ay ayidiyan xaqiiqadii uu hore u sheegay afhayeenka ururka Hamas oo uu yiri waxaan la dagaalamayaa ma aha ciidan waxaad moodaa xaruur qoriya sidata dhaqan xumada burburinta dilka xaruurta dhaqaatiirtii kasoo baxay marinka qasa ayaa la hadlay wararka caalamka iyo wariyasha caalamka waxay sheegeen Israa'iil waxa ay tooganaysaa xaruurta yar yarka ilmaha laba jirro saddex jirro hadda waxa muuqata inayna isdifaac la yihiin dhulka ay qabsadaan inay haysan la yihiin sida Isaac Brick oo general ah la taliyana ra'iisul wasaaraha waxaan jira kamar qaata kacayo wax allaale iyo waxay sheegaan wuxuu ku leeyahay wax ka jira lama arko waxaana muuqata in koofurta xisbulaana dagaalka inay ku jabeyso afarta wiiga la soo dhaafay qasaaraha gaaray aad ku arki ku dhigiisan doontaan barnaamijka soo bixi doona bari aroortii haddana waxa muuqata sida ay kamar qaata kacayso warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Mareykanka in Israa'iil uu xaalka ku xun yahay askartoodana ay daalan yihiin taliyashii ciidamada iyo abaanduulihii iyo wasiirkiina ay dalbanayaan in dagaalkan in la joojiyo Israa'iil dan ugu jirta hadii kale ciidanka in uu burburo doono